kulanti waxaan wanaagsan dhammaan badweynaha qiimaha qaadaha nagumid waxaad horeysi gaar aan la yeelanayno shaqa uu jaamac ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka tagdheer sheekh marka ugu horreysa kusoo dhawow tv-ga badda cas waan ku soo dhowahay aada iyo aadna uga mahadsan tihiin kulankan aad ila qaadateen barakallahu sheekh marka ugu horreysa haddii gudagalo wareysigeena waxaa jirtay dhowaan toddobaadyadii u dambeysay magaalada bircaa waxaa joogay sheekh sheekh cabdijawaas xaq lagu magacaabo oo waxay tahay bulshada gobolka tagdheer ku dabiyey qur-aan sidaa uu sheegay maxay tahay waxaana kugu eedeeyey inaad ka mid ahayd dadkii ka dambeeyey in la xidho meeshiisa maxaad arrinkaa kaleeda bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayhi wasalam runtii dee horta in runta laga hadlo si wacan dee aan been la sheegin baa fiican anigu maan xidhin kamana dambayn laakiin way jirtay inaan masaajidka maaratay khudbaddii jimcada aan ku soo qaaday oo aan khaladaad jira sheegay khaladaadkana isagoo qurama ahee wixii khalad sameeya dee culimmada waa ku waajib nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam man raaca minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi fain lam yastadix fa bilisaanihi fain lam yastadix fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan qofkii munkar arkaa ha suuliyo gacanta ha ku suuliyo haddaanu karayn afka ha ku suuliyo haddii aanu karayn qalbiga ha ka naco markaa tii afkaan anigu kaga qayb qaatay waxyaalaha khaladaadka ahe jirana sida culimmo hore baa u sheegtay sidii culimmadii hore weliba anigoo aad wax yar oo ka mid a ishaaray ayuun baan tilmaamay khalad jira oo uu samaynayo wadaadka isaga ahi markaa kumanaan dheeraanin nasteexana way iga ahayd aanu nasteexaynaya isaga sheekh wuxuu sheegay inaad aqoon isu leedihiin dheer oo aad maxay tahay waqtiyo kala duwan oo gobolka tagdheer hore isugu taqaaneen maxay tahay markaa uu sheegay inaad usoo marto isaga u timaado oo waanada aada masaajidka kaga kacday isaga sidiisa ugu timaado ood u sheegto arrinkaa maxaad ka leedahay aqoontiisa bismillah aqoonta aan isu leenahay waa tv aan ka arko manaanaan isarag manaanaan kulmin wuxuu ka shaqeeyeyna maan aqoon goortu weligeena maanaan kulmin yacni oo aanuna isu leenahayna iyada hadalkeeda badda markaa wax aqoonaysa ma lihin way sheekh inta uu sheegay waxaad maxay tahay aad ku eedaysay ama soo leeyahay weliba igu soo eediyey inuu yahay sixroole ama maxay tahay u adeegsanaya diinta si kale marka arrinkaadu maxaad ka leedahay isugu waxaa la yidhi sixun u sheeg sixir ka daran anigu sixroole kuma sheegin laakiin waxaa ka muuqata cabanaan iyo waxaanan anigu dee odhan inuu isagu sheegayo waa sixroola ma odhan laakiin khaladaad uu samaynayo wax ka mida baan wax ka tilmaamay culimo kale oo dee ka sheekaystay oo qaab sixir inuu adeegsanaya sheegtay way jiraan sida barwaraawi oo kale laakiin anigu marnaba ma odhan waa sixroole arrinkaasuna waa arrin beena waxaa beena inaanu aqoon isu leenahay waxaana beena inaan ku idhi waa sixroole khudbadaydii dadkii joogayna way jiraan wala dadka qaarna way duubeen waana la heli karaa dee qof soo taagan in been laga sheegaana waa arrin aad iyo aada u foolxun marka taasi ma jirto sheekh adu waxaad ka mid tahay culimmada waaweyn ee gobolka tagdheer sidoo kale dabiibta dadka xanuunsanaya markaa sheekhana wuxuu ku qur-aan buu ku dabiibaa dadka meel lagu isugu keenaa casharuu ku shubaa bal adu arrinkaa maxaad u aragtaa mise maxaad ka leedahay arrintaas waxa weeye anigu muddo badan baan kasoo shaqaynayay arrinkan la yidhaaho maaragtay dibigan dadka ruqyada lagu daweynayo muddo dhowr iyo soddon sano ah ayaan kusoo jiray anoo dhallinyaraa baan bilaabay culimaan u leeyahay macaahid baan galay shahaadooyin baan anigu haystaa xagga dibiga ee dhirta wax lagu daweynayo xagga qur-aankana culimo maaragtay ayaan markaa ka haystaa ijaasooyin marka waxa weeye muddada intaa leeg baan kusoo jiray waxa khaladka ayo dee waxa saxana waan kala fahmayaa wixii markaa isagoo qurana kamaan hadlina dad badan oo aan ka hadlay baa jiray oo gobolka yimi oo dabeedna laga eriyey waanaan dee naseexo oo ummadayda inaan dee wixii khalada ka qabto waa shay markaa muhima wey isaguna runtii khaladaad badan buu samaynayaa khaladaadka uu samaynayaa way fara badan yihiin ruqyada waxaa ka mid a qofkii sharciga ah inuu kusoo hor fadhiisto aada qur-aankii ku tufto iyada oo neeftaadii iyo candhuuftaadii tufitaanka ahaydba ay gaadhayso qofka jidhkiisii laakiin mikrofoon weyn iyo samicado waaweyn inta ummad aada u tiro badan oo caafimaadkooda aan la jeegarayn oo cuduradii faafi jiray hadday doonaan qaar qabaan kun qof oo kale meel la isugu keeno
يعني وخلطت ده وأوينا وصمينا يويا كون قف مركا ده الناس سمعت اللي قط فو تو ليرا تو أو أي وراها مركا هالك أسيك جاري سايو إن وكو جبنا يا شيطان كيو حيران ناسيا حيران حكم إذا حكم إذا وصمينا يو تين كان قف كهاد لينو رومي سنة يو أو كان هو إنه روم بشيء يو يعني مارتي ومودي حكم إذا دت كان يسقو درنا يو يسقى لفتي سوا تا وشلون عناها وكده جيو يا قف كي دمر هيد لحفوتشنا يو يا الله تعبنا يو شرك قف كدمر كالا تعبنا يو وخلاصات كميشة كتير وياه وحمرك خلاصات ككم إذا إن أو مرك عن كامل إحصائي يوتيوب يدا وسكتوا بي بابليكا قف كي عوردي سي مغطى دمر هيد وعالم كورن لقد دعوانا يو عالم كورن laga daawanayo qofkii xanuunkiisi iyo ceebtiisi iyo marka cawradiisi intuba ay baxayso adoo marku soo qalo deewa qofkii bukay weeyaan deedona dadku waa daacad meedana deewa waa ilaaj feeranayaan sida imka dad dhalinyarada baa idee qofka ay qofka sahbal waa ilaaj waxa soo dhameen loo asturaabay ahayd waxa kale kamida inuu rumaysanayo oranayo heblaay asxirtay ama heblba saxray oo laga yaabo in marka dadkii walaadi isu gasho qof marka waxan deew ku hadlay jinku haduu doono dadku waa isku dira een khaladaadka marka yaani maartay anigu ka milicsaday ila 30 way gaarayaan khalad oo ku jira ilaajkiisa marka loo baahdana waan sheegi kara een hatta nasiixada ee la leeyahay een maxaad public ugu nasiixaysayna public haduu munkar ku yahay oo isagu youtube-ki caalamiga ah soo galiyay public in loo radiyo waa shay waajib oo yeed een laakiin nasiixada horena waa loogu jeediyay culimo badan baa u jeedisay ma uusan aqbalin een wuxuu baan ka qaatay inaan markaa aqbalaynin ee mid kale wixii de munkarka waa public munkarka laftiisi anigu Cabdixaq mana aqaano colaad gaarana uma qabo laakiin ficilkiisa uu sameynayo ayuun baan markaa diidanahay anigu oo taasna ay waajib igu tahay waa sax imku xanoo sheegtay inaad maxay tahay in khaladaad ila 30 gaariya aad ku aragtay in maxay tahay muqaalada ay fiidiyo isku soo duway bal bulshada 2-3 kamida ma u bayaamin karaa khaladaadka hadda kuwan aan sheegay baa kamida waxaa kamida qofkii dumar ahayd oo cawradeedii marka youtube kala soo gelinayo gabadhii oo dhacday oo maradii ka dhacday gacanta tag boornaya gacanta cududaas oo dhan baa is qaaya ayaa qawsmiisa waa cawro yaani awradeedii marka la muujinayo een marka jinkii oo la rumaysanayo oo marka wuxuu ku hadlay la rumaysanayo waxa kamida misalan yaani maaragtay qofkii dumar ahayd oo la taataabanayo oo la dhuujinayo rag xoog leenta loo diro la garaacayo si maaragtay deen maaragtay aska dhowrid lahayn een maxramkeedu inuu de soo raaco qofka gaar loo qaabilo gabadhi haday dhacdo de maxramkeedii oo la socda ama dumar gaar ah oo la socda ay qabtaan oo qabqabtaan isaga iyaga gacanta ula tagaya waxa soo dhame waa munkar weeyaan een waxa misalan een de munkar kaaso aad hata arkayso inuu hata mararka qaar kood bashaacay fulximaliyay oo ay youtube-yada ku jirto qof dumar ah oo laga dharbaaxayo laga garaacayo marka cawradi oo leeyahay halkan aan ku jira markuu idaho cawradi gacanta uu la tagayo ka garaacayo youtube-kay ku jirta een sheekh baan ka hadlayay oo soo bandhigay yaani leeyahay Cabdishaq Cabdiraxmaan inuu reergisa yaan malaynaya een barbaraawi oo kale ilaa 17 arimood oo munkara oo ku jira ilaajkiisu sheegay inta kalena waa laga helaya marka aad iyo aad yaani maartay loogu sii fiirsado marka way fara badan yihiin in way waxa jirta in maxay tahay in sanadkii hore in reer kamid xaafad kamid xaafad gobolka Togdor degan ayaa in waxa ku dhacay in arisiska in waxa tahay in sixira marka in wuxuu sheegay inuu isagu inta daweeyay adiguna aad uga dambeysay uu kuulisay sidoo mar marka maxay tahay magaciina adiga kugu dhacay waa arrinka ka horreysa marka isaga ay dareemiya sidoo isagu ay subhanallah taalafteedu waa been iyo kadib iyo iftira weeyaan sheekhu waa la sheegay inuu soo maray isagoo gadar yimay meel ka yimaaqaan inuu soo maray baa la sheegay culimadii u timi buu kamid ahaa culimo fara badanina way iga horreysay een marka aniga ayaa u tagay Ilaahayna subxaana wa ta'aala gacantayda ayuu ku daweeyay sixirkii meeshu ku jireena waan helay Ilaahay baa markaas ii bidhaamiyay een gurigu wuxuu ka dhisnaa saddex wajahadood iyo een meelaha banaan bay had iyo jeer geliyaan wuxuun baan idhi balbaara meelaha banaan wajahada aanu dhisku lahayn wajahadaas baanu baadhnay dhagax baanu qaadnay markii dambe dhagaxii meel jilicsan oo ah baanu qodnay halkii baa Ilaahay maartay naga siiyay oo ka soo saaray een iyadoo isla markaa hilibkii la karinayay uu dhiig noqday iyo xunbo ayaa intii ka dambeysay bay bogsadeen youtube-yadii waa duuban yihiin sicirkii markii aanu gubnay ayaa Ilaahay shuushkii ka qaaday cuntadii caadi ugu soo noqotay reerku waa kii ka hadlayay
diir iyo sugaal oo dawladda hoose u shaqeeyay waa ka hadlayay oo marka reerka la shaqeynayay marka arrinkaas waa arrin aan saliya raadtoona lahayn isaguna iima dirin ugamanaan wakiil ahayn ismana naqaano ninka isaga ah weligeyna ismaana kulmin mar haddaanan majlis la soo wada fadhiisan ee aqoonta aanu isulayna waa maxay jabad ma la gashay buu jidse ma la martay jidinsa wax maulo cuntay intaa midna maanaan maanaan ku kulmin youtube kaasun xataa markan uu barcay yimi xataa maan arag wasax maxay tahay sidoo kale shaqtaan waxa uu sheegay inaad maxay tahay culimada gobolka Togdheer la kulanteen oo maxay tahay uu ka ogolaaday iminka marka uu soo noqdo inuu furanayo iraaj weliba uu qaadanayo dad kooban oo tiradoodu cayiman tahay marka arrinka tirada iyo dadka isla cayimay balka hore mar haddaa tirmaanu kulanba oo maxay tahay waqti maanu wada qaadanba ama ismaanu arab aqoon ismalihim taa dee kulle culimadii ka wada hadleen aanu culimadii ka wada hadleenna kumaan jirin laymana yeedhin qofkii dee si saxa u shaqaynaya waa la arki doonaa laakiin anigu dadweynaha waxaan u sheegayaa inaan nasteexun arrintaas iga ahayd isagana aanu nasteexanayay arrinka beenta ah ee ah sixiroole uu igu sheegeena sixiroole aanan ku sheegin waayo sixirooluhu dee waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan waa gaalnimo anugu ninkaas waa gaal dee ma odhan isaga ayaa markaa yidhi in lay dilaabu doonayay waxyaalahu duubay xeelo badan oo iga duubay oo markaas markaa waniga igu gafayana waad maqasheenood iyo youtube-ka waad ku aragteen runtii waxaasuna ma aha in dee cadaaladda laga fogaado cidilu walaw calaa anfusikum baa la yidhi yaanay qolo markaa cadaawada u qabtaan idinku kalifin cadaaladda ka tagtaan waa ilaahay qur-aankiisa uu macnaheedu aayad yahay marka waxa weeye haddii uu dee si sax u shaqaynayo dee waa la arki doonaayo maaragtay dee culimada uu nasteexadooda qaadanayo waana sida la rabo wey inuu nasteexada qaato waxaanan jeclaan lahaa anigoo fiilkan in badan baa ku soo jiray geebigiisaba inaan ka baxo waayo waxaa hadilada ka mid ah cilaajkiisii baa kacay maxay tahay saaqada ilaahay way badan tahay bacamushtarro waaweyn baa laygu yeedhaay oo maalin walba aan diidaa inaan intaan fiilkan ka baxo bacamushtarkayga iyo dhulkayga kala qabto oo deedna wixii fiilkaa khaldaya maadaama aan anigu wax ka fahmayo aan ummadda u bayaamiyo oonaan ninna u amran yaa ayaan insha allahu ku tala jira haddii ilaahay ka dhigo wey ugu dambeyntii su-aashiin ugu dambeysa kuweydiinaya waxa weeye ee sheekh jaamac adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya bulshada gobolka Togdheer iyo muslimiinta kala duwanba maxaad leedahay dhammaan bulshadayda gobolka Togdheer iyo muslimiinta dhammaantood anigu qabyaalad kuma shaqeeyo siduu markaa cabdilxaq sheegaya uu lahaa anigu nin habar jeclaa baan ahay oktoobar baan ku dhashay waxa anagu uma socono qabyaaladiisa iyo reer hebelnimadiisa iyo cidduu yahay waxba nagama saara laakiin khaladka ayaa ana khuseeya inaanu ummadda uga digno maadaama aanu fahmayno waxaan markaa ummadda odhan lahaa intaa ilaahay ka baqdaan caafimaad darro iyo diin darraha isku darsanina cidda wax iska daweynaysaan ee ruqyada markaa u doonanaysaan kumanaan qof oo xaafidaba ayaa jooga arlada qofka waxa ugu habboon inuu sabro oo uu xanuunkiisa ku sabro taabuu nebigu tilmaamay 70,000 oo ummaddiisa ka mid ah oo jannada bila xisaab ku gelaya qofka ku sabra xanuunkiisa ee aan iskuba tuufini waxa weeye kuwa jannada bilaa xisaabta ku gelaya buu nabigu tilmaamay haddaad markaa taa diido irqi nafsak binafsik adigu laftaadu haddaad isku tufto waa shayga sharcigu ammaanay weeye adigu qur-aankii qaado calaacalahaaga ku tuf isku tuf haddaad taa diido qof saalixa oo quman oo toosan oo ruqyadii sharciga ahayd si toosa u wada u tag oo markaa igu tufdhe intuba way bannaan tahay waxaa kaloo bannaan xanuunada in layska daweeyo xanuun kastaaba dawuu leeyahay qofkii garanayaana wuu garanayaa qofkii aan garanaynana ma garanayo xanuunada caadiga anagu jinka oo qura ma daweyno xanuunada caadiga amraada caadiga baan anagu daweynaa oo shahaado u haysanaa sida markaa yacni suuxdinta sida markaa yacni maaragtay hawada qofka gasha qofka markaa yacni maaragtay calool xanuunka gastriga yacni maarag kelya xanuunka kaadiga oo qofka oo kaadidu qabato cudurada caadiga ah oo dhan baanu maaragtay wixii ilaahay naga baray aanu dawooyinkii markaa dhirta caadiga ah ee herbalka aanu ku daweynaa marka waxa weeye uun ha la hubsado baanu leenahay wixii khalad ah layska hubsado oo qofkii isagoo caafimaad daro hayso diin la-aan ayaanu ku darsanin saas baan dadka ku waaninayaa halkaasi waxaan idinku soo gabagabaynaynaa wareysi gaar aanu la yeelanay sheekh jaamac oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer wareysigaas ood kala socoteen t v-ga badda cas waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah nuux maxamed cabdi tan iyo intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.